inaga wakiilahaayeen ayna ku baaqeen nabadgelyada mar labaad iyo mar saddexaad ba waa taageerin waxaan na cadeynaya markii horena inaanu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinay imikala nabadgelyadii naga qalloocatay oo aanu diyaar u nahay inaanu intii wixii naga jabay kabno waxaa maanta magaalada ceerigaabo si rasmi ah nabad ugu wada qaatay beelihii dhawaan shaqaaqada ku dhex martay magaalada ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada kuwaasoo ay ka dhalatay shaqaaqadaasi dhimasho iyo dhaawac waxaana beerta xorriyadda ee nuura tuu kula hadlay warbaahinta beesha naaleeye axmed iyo weliba beesha habar yuunis bari iyagoona si gaargaara warbaahinta ugu sheegay inay qaateen dhexdhexaadintii beelaha kale ee dega gobolka sanaag kuwaasoo maalmihii u dambeeyey labadaasi beelood ka dhex waday nabadayn buuxda waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrinta nabadgelyada maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu u qabaynaynaa shirkan sharaa'id inaynu taageerno nabadgelyadii annaga oo ah habar yuunis bari aanu hore u dhiibnay ee aanu u dhiibnay guddigii dhexdhexaadka ahayd oo ay nagaga wakiilahaayeen ayna ku baaqeen nabadgelyada mar labaad iyo mar saddexaadba waa taageeraynaa waxaanu ku taageeraynaa baaqa ay qabteen waxaanu ku taageeraynaa wanaagga ay magaalada ka sameeyeen waxaanu ku taageeraynaa wax allaale iyo wixii dadka reer sanaag ee beesha qura ahi ay isugu imanayaan abtirsiinta waa lagu kala duwanaan karaa laakiin dhammaan reer sanaag waxaan u naqaanaa inay isku beel yihiin beeshaa waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo isku mid ah oo dhinac walba lagaga soo shaqeeyey dhinac iyagana diyaar ka ah halka waxaanu saako aanu shirkan aanu u qabannay taageeradii warbixintii shalay la bixiyey ee nabadgelyada ahayd ee ay habar shaclo iyo warsangeli nagaga wakiil ahaayeen ayaanu annana taageeraynaa si buuxda ayaanu u taageeraynaa wax ujeeddadeedu waxay tahay reer ceerigaabo qabiilayaal waa kala yahay laakiin deegaanka waa iskaga mid nabadgelyadana waa iskaga mid waxaanu u diyaar nahay wixii shalay baaqii la sii daayey inaanu taageerno nabadgelyadaasu inay buure tahay dhammaan inta halka isugu timi baaqa nabadgelyada sii daynaysa ee ku taageertay guddidii hore labadii beelihii badnaa ee reer ceregaabo ee baaqa nabadgelyada soo jeediyey baanu ku taageeraynaa ceregaabo ma aha qoysas badan waa hal qoys oo meel isugu yimi haddii laba qoys isqabtaanna waxaa u garnaqa inta kale reer ceregaabo ayaa u garnaqda meel shishe oo aanu u doonanaynaa ama aanu u tegaynaa ma laha cid kaloodna soo faragelinaysa oo kalena ma leha annagaa dhammaysanaynaa hoos baanu u dhammaysanaynaa saraanu u dhammaysanaynaa nabadda gacmahaanu ku haynaa qolyaha dhexdhexaada horena waa ku mahadsan yihiin waanu ku taageersannahay halkan waxaanu isugu nimi maanta inaanu taageero oo si buuxda u taageero nabadgelyadii lagaga baaqay halkani ay ku baaqeen beelaha degan magaalada marka laga reebo habar yuunis bari iyo dhulbahanta oo khilaaf dhex maray intii kale yacniga baaqii ay sii daayeen ee nabadgelyada ahaa ayaanu taageeraynaa si buuxda waa ku taageersannahay waa ku hambalyaynaynaa waa ku garab taaganna waxaan marka ugu horreysa soo dhoweynayaa baaqii nabadgelyo ee ay jeediyeen beelaha reer sanaag ee dhexdhexaadka ah waxaana caddaynayaa inaanu taageersannahay oo aan u qoor dhiibannay marka labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay laba dhinac ma dhihin hal dhinac baanu nahay qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo imaan ilaahay ka siiyo marka saddexaad waxaan jeedinayaa baaq nabadgelyo inaanu nabadgelyada diyaar u nahay oo xaajaqaada diyaar u nahay oo dadka gacalka ah ee walaalaha ee wax naga kala gaadheen aanu la xaajoonayno intaas ayaoo la ii idmaday baan soo jeedinayaa waxaanna caddaynayaa markii horena inaanu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinay imikala nabadgelyadii naga qalloocatay oo aanu diyaar u nahay inaanu intii wixii naga jabay kabno waxaan marka ugu dambaysa ku soo ururinayaa waxaan
أمهات إلينا يا عيد الله على عيد النبض كباغضي وأرنتها أنا يا ولا لها يا نلح مرتين نبض دكشة غيصي يا عيد كباغضي مركز تهاج وقته ما أنت هدانو نهي بيش الربانتي وحانو تعسيينا ضدكي كل انتي شغاغذي كل هذي ديك ماذا يرقابو يا هيريه دبا وحان لنا إلى هاي سميرية ما هاي نقصية كل جنب. ذاتك النور باللوتالية. أنت النور هي اللوتالية. كوا سوال انتين. إلى هاي هون حارستو. دنتون وحي كوتشرتاه. إن أنت النور اللوتالية يجينا لقوة حاجة مال في عن لدغو. إرقابنا وحي بقول هاي رقم بيقول هاي. هو رب ذن هرو كدعي وإذا حاجود يا فقرد أي الود مي خير سنة عنا وبل إسكو قفة وقيس أنا بري هرو حن كتير ما بي وحاتي نحبط بصلة إن وحن آدي آدي وما هاد علينيا بيلها كشغي يالكا سو غارسي مانتا مريسو نبض او دغاني نو هايو هدي لابس كودا عن انت كالي اي غرمن شرتي بلا هاسو كالا اه ورسنجيلي كهيلي جبرائيل اي هابرشال ادي ادبان وم هاد علينا وحن لاي هاي رير غابو اما رير سناغو ميل كالي تيجي ماي راهي بدك ماشي وضلي وحيد انت واد انت وحين نول بين اوترينانا ديار بان اونا هنا نويد جليدا لغو باغي ان من كان احدى حاتك اي كو باغين اي كشغيين قولا دي وحنا كلا قارينا اي كو باغي ديار بان اونا هنا نقادنا وان دور كانوا كلنا اي كقادنا اوغو هرين وحن هل كان كجيدين هنا تعسيع نودرينو qoysaskii eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaa ku dhintay dhammaan guud ahaanba marka labaad waxaan u mahad celinaynaa beelihii habar jeclo warsangeli jibraa'iil iyo gahayle oo isu xil saaray inay nabadgelyada ka shaqeeyaan waxaanu taageeraynaa baaqii ay soo saareen waxaanu halka ka caddaynaynaa inaanu u dhiibnay arrintaa guud ahaanba waxa kale oo halkan aan uga mahadcelinaynaa ismada ugu horreeyay suldaan siciid suldaan cabdisalaan iyo isimadii dhulbahante kuwii garxejis kuwii harti iyo dhammaan ba culimadii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii ka hadlay arrintan waxaanu leenahay allah idinka abaalmariyo allah idinka abaalmariyo allah idinka abaalmariyo waxaanu halka ku baaqaynaa nabadgelyo war nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah waxaan u diraynaa dadka dhammaanba beelaha war wixii dhintay ilaahay samariyo imanaha ka siiyo arrintu halka ahay noogu ekaato maantay wanaagsan tahay oo dhowdahay berrina waa laysu imanayaa dadku kala tegi maayo meeshana ilaahay baa ku wada abuuray markaa intaa laga xisaabtamo ayaanu dadka dhammaan waa ka cunnahay wixii dhacay dhan walbaba ha ahaato waxaanu leenahay war berraynu isu imanaynaa maantana nabadgelyo dhaba baanu sidnaa ragga aynu u dhiibnayna waa uga dambaynaynaa waana uga mahadcelinaynaa بسجل حجيس يس موسى اسماعيل دمانا وحنا لاي ورنا لا قاتا ورنا لا قاتا ورنا لا قاتا مركو هر الهي با مهاد له الهي سي نبت گلي هلكن اسو كين كيناي مانتا ان وها كان ان مهد علينيا بيلها iyo waayelada nabada aad uga shaqeynaya en waxaan soo dhaweeyneyna dhamaan baaqiyadii nabada ee ka baxay gobolka iyo hareerihiisaba haday yihiin beela garxijis haday yihiin simada beelaha dhulbahante iyo kuwa harti
يدمان جديد راح لحد كها يدور هذا الكل كشيء دي سي باقة وحنو عادين إن أنا نعيد نين نبدأ يكون باقين إن أنا قاعدنا أي أنا ديار أن هاي إن إدا وإحنا كلا جارين إن أنا نسي وده هذا الله هوش أكو قالوا أنا نكون ما يصنع وحن كلو تحسيب الدرايات دمام با دتك وإحنا كنا نقضي لبذا دينعبا كو جيريو دي وحنو لا نسمر إيمان إلهي كسيه دتك يكبحين قبل كورن الله كسيه وحن عضينا إن حد يرنا هالك سكوني ما نقول أجد دي بيشر ببهانة إرجابو إن أنا نبضى يبقى أي نيء قادة نينا عبد الرزاق سقولة MMTV إرجابو أصوره قلت شان قاد دنيا عصرية وكما مل أبك ده بلاس نورمال ميت كهجمالية ده هدك لسه دجاب ستوري بلاي ستور أبك ده بلاس